xilli dambe oo caawa ah golaha midowga musharixiinta ayaa soo saaray war saxaafadeed ku taariikhaysan 8/2020 oo ku eg xilhaynta sharciga ah ee madaxweyne farmaajo. ciwaankiisu waxa uu yahay caddayn dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo. maanta oo ay taariikhdu tahay ayaa lagu yiri war saxaafadeedka 8/2020 waxaa ku eg muddaxileedka madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo. haddaba golaha midowga musharixiinta markii uu arkay qodobada 91 iyo 96 ee dastuurka ku meelgaarka ah in muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, qodobada kale waxaa ku jira markuu arkay ayaa lagu sii yiri war saxaafadeedka sidoo kale markuu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee September 17, 2020 islamarkaana caqabad ku noqday xal u helidda tabashooyinka ku gadaaman hirgelinta heshiiskaas, markuu arkay inay lama huraan tahay in laga badbaadiyo dalka firaaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 95-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka ah kaas oo qeexaya bannaanaanta xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo siihaynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. haddaba golaha midowga musharixiintu wuxuu ku caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaq dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. waxaa lagu yiri warka qodobo dhowr ah ayaa lasoo saaray oo ilaa 6 ka kooban, waxaana ay kala yihiin 1. laga bilaabo 8/2020 golaha midowga musharixiinta uma aqoonsana maxamed cabdilaahi farmaajo in uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. 2. goluhu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac ku sii yimaada doorashada. 3. goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole qaran oo ku meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin gudoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilla ka socda golaha midowga musharixiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan gaar ahaan bulshada rayidka ah. golaha qaran waxa uu iska dhex dooranayaa gudoomiye xilkiisu meerta yahay. ba waa in gudoomiyaha golaha qaran uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya, wakiilla ka socda golaha midowga musharixiinta iyo bulshada rayidka ah si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii September ee 2020. C ama A in si degdeg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwalka doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo ogolna lagu wada yahay. 4. goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu u leeyahay madaxweyne hore, taas oo ah shardiga ku xiran in uu xilka si nabadgelyo ah u wareejiyo. 5. goluhu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka in ay sharciga u hoggaansamaan. wuxuu goluhu uga digayaa in ay ka sii amar qaataan shaqsiyaad muddaxiloodkooda dastuuriga ahi dhammaaday. hay-aduhu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga ah, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. 6. oo qodobka ugu dambeeya ah, goluhu waxa uu ugu baaqayaa saamilayda siyaasadeed ee dalka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorasho, dalkana u helo xasilooni iyo xilliga kala guurka ah oo nabad ah. qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyay war saxaafadeedka ay soo saareen midowga musharixiinta oo qodobo dhowr ah ka koobnaa. wacala aadan muumin.